waxaan rabaa inaan runtii u duceeyo ilaahayna aan naxariis uga baryo geesiyaal waaweyn oo shahaado ah oo maantoo kale inay fadhiyaan runtii ay jeclaayeen u soo kifaaxay dhiiggooda u bixiyey naftooda u huray degmadan maantoo kale inay soo gaartana runtii ku naaloonayay wax badan la sugaayey laakiin shahiiday ayagoo waddadaas ku socda ilaahoodna la kulmay waxaanu diraynaa duco hambalyana waa leenahay waxaa ugu horreeya runtii dad badan ayaa ku shahiiday degmadan laakiin waxaan si gaara u xusayaa guddoomiyeyaashii degmadan oo ay runtii ayagoo ka shaqaynaya nabadgelyadeeda horumarkeeda degmanimadeeda runtii ku shahiiday oo ugu horreeyey guddoomiye cabdiraxmaan axmed cali cadow oo ahaa guddoomiyihii isagoo hoggaaminaya degmadan una kifaaxaya ku dhintay oo ay ku beegsadeen nabadiidka iyo khawaarijtu ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno waxaan sidoo kale u ducaynaynaa guddoomiyihii isaguna ku shahiiday isagoo waddadaas haaya ninkii ugu dambeeyey runtii oo ku shahiiday walaalkeen guddoomiyihii hore maxamed axmed ninka la yidhaahdo buwaar maxamed axmed afrax jilaqo waa la yidhaahdaa ilaahay ha u naxariisto isagana jannada allah ka waraabiyo waxaa la jiray geesiyaal badan shuhado badan oo runtii ayaguna usoo dhintay laakiin waxaan xusayaa labadaas waxaan soo gaarnay caawa taariikhdii ay soo hogaamiyeen guushii ay soo hogaamiyeen miraheedii ayaan guranaynaa taas ayaan marka u xusaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa marka kuwaas iyo runtii kuwo badan oo nabadoonno ahaa oo runtii dadkan hogaaminayay oo ka shaqaynayay degaankan nabadeyntiisa oo uu ka mid ahay nabadoon geedi firdhiye oo isaguna ku dhintay ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaantood shuhadada inuu ka aqbalo dadka reer garasbaaleyna waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan ilaahayna naxariistiisa iyo jannadiisa uga baryaan intaas kadib kifaax hadduu dhaco dadaal iyo halgan hadduu dhaco waxa la fasho waa guul shaacirkii mutarabbi markuu ka hadlaayay waxaanoo kale calaa qadri ahli lcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu dadka cazaa'imta leh dadka go'aanka leh dadka waxqaba oo rabitaanka leh rabitaankooda iyo dadaalkooda ayay waxaanoo kale ku yimaadeen haddaan la helin dad meel u socda dad dal leh dad hadaf aaminsan oo meel u socda haddaan la helin guulahan lama helaayo dhammaan marka walaalayaal waxaan isugu hambalyeynaynaa munaasabaddan qiimaha badan leh waxaan isugu hambalyeynaynaa degmadeenna waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa in degmadaani wixii hadda ka dambeeya ay ka qayb qaadan doonto horumarinta taabagelinta nabadgelyada dalka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada garasbaale internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah